سياسي قعد الرحمن عبد شكور ورسمة هاي مدحوني حسن شيخ محمود هدي أنا الصومالية اللي جقبنا أما ذلك اللي أنت هرتين ويا بابا إيسا أو إن حسن شيخ محمود ذلك اللي جبت بعدية هاي صومالية وحاجة شيء قد عرمدو أو هلس بدن سجى أطر إن أي آدوسي كعيس حلجان قبيلة ده أو كذا لا تيبويري نظام حميدة دولة ديد الدل كوها بستي ورقرا الله وصوص هاري عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي هيا نؤذين هاينا وحا كالو أن صوقة ضدنا ملسع تا إن إسبارو لو ديكتاي كل ما دي مدنياشة بارمان كفدرال كأها إيه صوماليا يضع أو إن سي سعدان كل ما دا بارمان كصوماليا وحا نستل تاجدنا أدنى مدوبي حسن شيخ محمود أو كوهشي إن بارمان kale fadhiyadoodii oo furmi lahaa dib loo dhigo oo aanu xilligan xildhibaanadu kulmin maxay tahay waxa uu ka baqayo xasan sheekh maxamuud xilli mucaarad fara badan oo dawladda xasan sheekh maxmuud ka soo hor jeeda ay isbahaysi weyn ku dhawaaqeen oo uu dhismayo isbahaysigaasi xasan madhabba inuu ogaaday xildhibaanadii intii ugu badneed inay mareen dhanka mucaaradka taasina waannu soo qaada doonnaa مجالا مقدشة أو أمني جدا أو فراها كب حي أيان سيد إيه أي أو كلي دول تاج دونا مركز يغير تايشن إلى أي أي أفر إلى وطن كي صعب الوجود ليا مجالا مقدشة قف كمركز أقولي سك طاسية أو الصعدة يا مجالكو يدو إيه أولي هاي رب وشرت إجابة بادي أو قف كأكل ورسي هاي وحقو أما كي مقدشة دول دو حلا ذا قرحي ضوايرني لكن دنا عكلا وحيد بلشدو قريان دلالك siyaabaha kala gedisan u dhacaya in ay ku sii kordheen magaalada muqdisho xaalkuna waa uu liitaa xilligan qodobadaasi oo idil ayaan diyaarada saarana khyaaray soo dhawaada muuqaalkan dhagareya marka uu idin soo gaaro fakir ama aragti waxaad qabtoo nagula wadaag qeybtoose raayiga dadweynaha iyada oo qiima t v kula socotiinayo xaaladihii ugu dambeeyey ee taabanaya soomaaliya mahadsanidiin aynu ku bilaano warkeenna مجالة مقدشة أمانكي أي فرحة كبحية دلال إزدبجوغة أي ستة صغد عيا مقدشة كوح كوح إيا كالي كاليبا داتك والود دلية قار كود وحا جيسان إيا برع الدوبايسان أو داتك الدعيسة أسكر كترسان دولادة وحبادة أي إغفاكة تي شعب كيو كلها يي إيه. هالكا أي دان كودة لبا دا تدام ندارة إيا دلال كبكا قيبقاتان كوح دا الشباب balse dhammaan mas-uuliyadda falalkan waxaa ay saaran tahay inay ka hortagto dowladda federaalka ee soomaaliya mas-uuliyiinta dowladdu markay la hadlayaan bulshadu ama ay munaasabadaha joogaan waxay ku faanaan in amni ii kusoo dabaleen muqdisho oo waxay leeyihiin dowladdii hore waa laga raystay ama waa laga nastay waa sida iyagu ay inta badan isku xayeysiiyaan ama ay yidhaahdaane waxaan oo dilal ah iyo amni darina si joogto ah ayay kaga dhacayaan gudaha magaalada muqdisho saacadihii lasoo dhaafay mar kale dad kale ayaa si macno dara ah loogu dilay muqdisho kiisaskan dilalka ahii muqdisho oo kaliya kuma koobna daafaha muqdishona way ka dhacayaan haba ugu badnaadeen ceelasha biyaha iyo deegaanada kale sida xaawo cabdi oo xitaa meelaha qaar laga soo sheegayo kiisas kufsi ah in markaasi ay ka dhaceen qaarna ay markaasi isku dayeen inay geestaan dhammaan kuwa falalkan dembiyaedyada geysanaya hub ayay sitaan oo haddii diiwaankiisa la baaro ay suurogalba tahay hubkii dawladda inuu yahay afhaayanu hadlay booliiska soomaaliya oo lagu magacaabo gaashaan la saray cabdifataax aadan xasan waxaa uu leeyahay waxaannu soo qobannay dad badan oo kiisas dilal ah geystay iyo kuwo kale oo dhibaatooyin kale oo ka shaqaynayay isla markaana ay dhallinyaro ku jiraan hase ahaatee iyadoo ay booliisku sidaa sheegayaan misne falalka lidiga ku ah ammaanka ayaa si joogtaha uga dhacaya muqdisho iyo daafaheeda ma suurogalbaa in tani ay la xidriiri karto dawladda madaxweyne xasan sheekh oo ka gaabysay ladagaalamka ururka al-shabaab oo sannadkan oo idil warka dowladda uu ku koobnaa wejiga saddexaad ee dib uxoreynta dalka ayaanu ka bilaabi doonnaa gobollada dhexe iminka meey ayaa sii dhammaanaysa ama dhammaad ku dhow وانا بشي شنات اي سنت كان بلو جي سنت كان يلاي هاتن الدولد وحلي دهي وجي جي شنات ووجي جي سدحات اي دقال كاردن كا, كا, كا الشواب ايه او بلابان ايا ايا دو ان بل وجي جي ايه وجي جي لباد هل كي ايكو سودا ما دين ولو حالا قيمة تي في قدومية اذن ايه مدوبة وحا او كرو هيا ان اي فرمان كل مدى مدن ياشا بار رمانكا فدرالكا ايه اي صماليا اذن محمد نور اذن ايه مدوبة أفاين كبرمان كفدرال إيه سوماليا إيه أي قولها الشعب كا أي حلبان أول الربيع إن أي برتماه بشان كل ما دو دي عادي جاي دبو باللودان إلا إيه أيها تن آنن ويرين حلبان ندا مدوبو وحو كبح لا يهي سفر ردن كد بدا حقو سي أو هلي قيمتي دي أي شيغيسا إن قدوميها قولها الشعب كا أي برمان كا فدرال كا أي مسلحة دو سيغو او غارة ايا او اي وضطة في دار تيد او او ايو ان اي فرمان كل مدى مدن يا ايه شباب كفادرال كا ايه او لرباي حاليغا كان ان اي سي سعودان حقيقي كهو سي او اي نو مركاسي هن ايا وحا ان فيلا الصومارية اي والوالحوغن كاقبتو حاليبا نبادن او غلاها الشعب كاميدا ان اي مركز او اعدين او اي او سنين danka siyaasiyiinta mucaaradka xilli ay sii ballaaranayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda xasan sheekh maxmuud sida ay wax u waddo ama dalka ay ku hogaaminayso fillada waxa ay daraysan tahay in xildhibaano badan oo markii hore gacanteedu ku jireen ay la shireen xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka waxaana taasi ay keentay inay qalqalka iyo welwelka xooggan oo ay siyaasiyiinta madaxdii hore ee dalka ka qabto ay sii kordhaan madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa qaatay mowqifyo siyaasadeed oo masiiri ah iyadoo ay ka soo horjeedaan dhinacyadii saamileyda siyaasadeed oo dhankoodu sheegeen in aanan laga talagelin misna go'aanka uu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka aanuba ahayn kuwa ka turjumaya dalka iyo sidoo kale midnimo qaran ama heshiis wax lagu wada yahay waxaana ka mid ah dastuurkii la beddelay balse filla soomaaliya ay tihi innaga ayaana xaq u leh inaanu bedelno doorashooyinka cod iyo qof ee dalka oo filla soomaaliya iclaamisay iyadoo aanan loo marin habkii saxda ahaa sidaay sheegayaan siyaasiyiinta saamileyda iyo maamulka buntlan madaxweyne xasan sheekh ayaa warkii oo dhammaa ku soo koobay golaha wadatashiga qaran ayaa gaahay golaha wadatashiga qaran ma ahan قلا شرعية ديد دي او برمان او ديساي اما هشيس كلابا لغوية هاي لكن ان واد دولد, فد... فضل دولد فدرال كا ايد دولد قبل ديدا ندام كي واد شاقين تا فدراليزم كا او لوريجي قلا واد تشيقا قرن ايا مدحوين حسن شاق محمود وحا او كدح اركاي ايرو مركا بس ليسان كرو مساليح دي سا سياسة ديد اي غار كا سيدا اي قابان سياسيين تفلان قيسا اري ماها سياسة ديد دل كواسي او مركا لشيكا ستو كو شيكا يان سيدا او دالكا كو هو غامين ايو مدحوينا هاد دولاد دا فدرالكا ان ايسان كو ايمان كارين دولاد نمو صومالياد او لا ايسال اللي يحي اي نو اس دول تاقنو سياسي غالي يرادو عبد الرحمن عبد شاكور ورسمي ايا تلمامي ان ودن كا او غالي مرحلة ادقاه او مرحلد ادو حسن شيقنا او كقدري ودن كا قرال ومركلا صودا يي عبد الرحمن عبد الشكور ورسام وحو كوبلابي مالوهن وحا صوحو غي سنية يرو حيست كعين قبيل ايو فعل فعل قبيا لدي سن اما فعلتا قبيال لدي كهولا وحا كسي درنبو يري انا دركيسو ددوا وين او قيب كاه سبب بدن ayaa loo tiirin karaa buu yidhi isla kiisaska noocaan ah laakiin waxaa ugu muhiimsan buu yidhi shaqo iyo jiheen la-aan iyo wacyo xumi firaaqan waxaa keenay daneyn la-aanta la, la xiriirta ka qaybgalka arrimaha siyaasadda iyo shacabkii ka go-ay geed iyo shacabkii oo ka go-ay buu yidhi geedkii socodka ee eh, siyaasadeed waa geedi socodka siyaasadeed ee eh, soomaaliya sababtoo ah waxay aamineen buu yidhi in ficiltankoodu ama ra'yigoodu uusan wax isbedel ah ama saameyn ah ku lahayn go'aamada siyaasadda waxay kenyad jabeen buu yidhi siyaasiyiinta guud ahaan iyo hoggaanka dalka oo ku guuldaraystay in uu abuuro ruux dowladuhu ruux dadweynuhu ay siyaasadda kula falgalayaan waxaana daciifay buu yidhi kalsoonida lagu qabo iyo aaminaadda loo hayo siyaasiga iyo siyaasadda intuba haddaba madaxda dalka waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan istaraatiijiyadda ayunay ku noolaynayaan buu yidhi ruuxda siyaasadda ee shacabka sidoo kalena ay markaasi ku aahinayaan dhallinyarada kagana weecinayaan qabyaaladda in muwaadinku si fifircoon leh uga qayb qaato howlaha siyaasadda waxay muhiim u tahay buu yidhi middan dhismaha dowladaha dhismaha dowladda iyo sidoo kale xasiloonida iyo nabadda لحساب تنك السياسيين تا إيوه قابين تا سياسة ده جود أي سوماريا قرال كاس وحاسيبة هي سعدية إنه كسر جود مني ايه سياسية عبد الرحمن عبد شكور وسمه أو ستة سوقي ده هي هو جان ده فدرال كأي ايه إن أي كوفة شلمان كنا جود درجتين شقدي اللي جف لي هي أتوسنت مدى سوماريا dhaliilaha ay leedahay dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyey xilli madaxweynaha uu u hanqaltaagayo helidda muddo kororsi aanu sharci ahayn sidoo kale sameynta jiheen siyaasadeed oo baalmarsan wixii dastuurka ku qornaa ee horey loogu heshiiyey halka uu samaystay baalayidhi madaxweyne xasan sheekh dastuur aanan laysku waafaqsaneen